dadweynaha kala duwan ee ku nool degmada Sheekh gobolka Saaxil ayaa waxay soo dhaweyn diirin ay ku qaabileen mujaahid ka weyn ee Axmed Mire Maxamed oo ka mid ah saraakiishii kala duwanaa ee sanaymay xorriinta dalka doorka muhiimka ka ciyaaray. Dadweynaha kala duwan ee degmada Sheekh oo isugu jira duqeytii waxgarad iyo sidoo kale ta haween ayaa waxay ku soo dhaweeyeen mujaahidka degmada Sheekh iyagoo uga mahadnaqay booqashadiisa. Haddaan nahay dadweynaha degmada Sheekh mujaahidkii qaaliga ahaa ayaan ku soo dhaweynaynaa degmada Sheekh anagoo dadweynaha iyo odayaasha iyo waxgaradka aqoonyahanka reer Sheekh ayaan ku soo dhaweynaynaa. Marka waxaan aad iyo aad u sharaf leh u salaamaynaa mujaahid Axmed Mire, mujaahid ku soo dhow waa degmada reer Sheekh oo dhan odayaal iyo dhalinyaro waa la soo dhaweeyey. Waa mutaysayn la soo dhaweeyo. Mujaahidku xaq buu yeeshay inaan soo dhaweyno. Waa raggi dalka u dhintay, waa raggi tal xoreeyey. Marka dalka iyo ciidda iyo calanka waa gidi waan ku hiilinaynaa. Wax alaala waxaad u baahan tahay mujaahid waan kula garab taaganahay. Waanaanu ku doonaynaa welcom nin kale intuu aanu dabagelinayn mujaahidki wadda ka soo xoreeyeen mar walba raacina mujaahid wadda ka soo xoreeyey. Marka mujaahid soo dhawow, waa degmada Sheekh waan ku soo dhaweynaynaa. Wax alaala waxaad hiil iyo hoon nooga baahan tahayna waanu kula dhinac taagan. Waxaan ku soo dhaweynaynaa degmada Sheekh mujaahidku mutaysan la soo dhaweeyo. Insha Allah guul baan u rajaynaynaa mustaqbalka. Insha Allah mustaqbalka waxaan ku bixin doonaa buurta Sheekh oo noqon doonta taladii Axmed Mire haddii lahay la gaarsiiyo. Haddaad raalli ka tahay intaasaanu ka codsanaynaa inaanu ku bixino. Geesta kale mujaahid Axmed Mire Maxamed ayaa waxa uu halkaasi hadalo mahadnaq uga soo jeediyey shacabka kala duwan ee ku nool degmada Sheekh ee soo dhaweynta ballaadhan ku qaabilay. Waxaana uu ka waramay taariikhda degmada Sheekh iyo sidoo kaleeto doorkii ay ka ciyaartay aqoonta iyo kobaca horumarka bulshada. Waxaan joogaa maanta degmada Sheekh baan joogaa, halkan anigoo arday aan joogi jiray. Dadka deegaanka aad baan u aqaanaa, waa meel taariikhiya weeyaan, waa halkii cilmigeennu ka soo barbaaray weeyaan, iyo aqoonta maanta aynu leenahay halkii lagu soo rabeeyey waa halkan. Waan soo booqday iskuulkaygii magaaladiina, waa aniga maanta iyo dadweynihii dhex jooga. Insha Allahu dee maanta oo keliya noqon maysee, wax badan baynu isu soo mari doonaa.